Furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ku xigeenadiisa, wasiir ka socda dowladda federaalka, xildhibaano iyo wasiirin Koonfur Galbeed ka tirsana. Xubnaha xildhibaanada oo inta badan soo xaadiray kulanka ayaa waxaa marka hore kala fadhiga saddexaad oo furay madaxweynaha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi oo sheegay in kala fadhigan howlo badan u yaala baarlamaanka. Wax ka beddelka tariifooyinka canshuuraha waxaa kaloo sidoo kale ansixinay sharciga hantidhowrka guud, waxaa akhriskiisa labaad marayaa sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn, sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumeysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen ayaa xildhibaanada iyo gudoonkoodaba ku amaanay shaqada ay bulshada u hayaan asigoona furay kala fadhiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, shacabkana aad bay ugu riyaaqsan yihiin xukuumadda oo madaxweynaha ugu horreeya aan ugu faraxsannahay oo horay loo arkayna maaha. In golaha shacabka Koonfur Galbeed meel walba oo Koonfur Galbeed joogto la tegi kara ay tagaan ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo. Saan la socono kalfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanada dhan ay tageen labada gees oo Koonfur Galbeed u geysayso labadaba waa tageen. Xeel Barday tageen, Qurac Joomay tageen, Yeed bay tageen, Aatay tageen, Baraawana waa tageen oo geesi kalaa. Inta u dhexaysa intaba waa tageen ayagoo shacabka iyo xaaladdiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qayb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanantihiin shaqadiina iyo dadaalka dheeriga oo aad geliseen matalaadda shacabka iyo waajibaadkiinii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adag oo idiin taallo se u gudan lahaydeen. Kala fadhigan saddexaad ee uu maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Xasan Maxamed Laftigareen uu daahfuray ayaa ah mid xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaali ay horyaalaan shaqooyin adag oo ay ka mid tahay doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaali oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.